Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasinta miisaanka leh ee madasha wada tashiga Soomaaliland oo maanta uraysi gaar ah kula hadlay telefishinka Star ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ku tagay dalka Guinea ee Galbeedka Afrika waxaana uu yiri faa'iido weyn baa ugu jirta Soomaaliland oo daawalba waxay ahayd horena waa weyn isugu dayray inaynu Afrika dhex galo bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyiba meel alla meeshii markaa inoo dhegan ugu leh ay tahay in aynu dadka jooga ama dowladaha jooga aynu wax gashan karaynana waa waajib ay nagu tahay inaynu gashanno arrintan markaa imika ugube timiya in uu madaxweynuhu Guinea Conakry uu tegey waa arrin aad iyo aad xiiso u leh weeyaan dan weyn inay noogu jirto Guinea Conakry-na imika hadii ay ka muuqatay in ay danaynayaan arrinkeena sida imika aynu warkii ku hadlay madaxweynaha loo qaabilay waa mid dan weyn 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 inoogu jirto oo dee waxaaba inagu filan madaxweynihi in si loo soo dhaweeyey iyadoo aan weli layn aqoonsanayn sidii madaxweyneyaasha la aqoonsan yahay in calankeennii iyo calankii dowladda Guinea Conakry la isaga dhigay in madaxweyneheennii markii uu tegayay hudheelka baabuurkii uu la socday calankii Soomaaliland laga taagay intaas oo dhan waa in wax tar weyn Soomaaliland u ah taasina waxaa daliil u tahay in waxay noo soo kordhay ay tahay oo aada u weyn waxay kaga xanaajisay nimankan ina daba socdeene waa naga mid Soomaaliya oo markiiba dee qaydiyay oo ka adigu kolle warbaahintay kaga ashka tuudeen marka dee waxa aynu imika ay inoogu daba qayliyaan inagoo dee inagu imika dowlad gaar ah waa arrin dee aan maartay dee sida runtii mila dhalaynin marka taa waxaaba raacda Kenya lafteeda oo aada u danaynaysa in ay xidhinayto Kenyana waa doctor dee iyadu inkastoo ay Soomaaliland muddo badan aynu xafiis ku lahayn haddana imika iyadii halkan xafiis ka maynayna iyagu inay xafiis samaystaan iyagoon soo marin xafiisyada qaar baa safiirka inta marka hore soo horreysiyaan dabeedna halkan sida Turkiga oo kale xafiis ka furto qunsuliyad oo kale laakiin Kenya iyadoo aan iyaga soo marin bay doonayaan inay halka kan ay yimaadaan iyadoo qudheeduna waxa weeye mid ay iyaguna dhibsadeen inana dan weyni geesta kalena Cabdisalaan Yaasiin oo ka hadlayay dhinaca ictiraaf raadinta Soomaaliland iyo dalalka jaarka la ah ayaa tilmaamay in dalalka ay ka mid tahay Jabuuti ka gaabiyeen dhinaca ictiraafka Soomaaliland ay kala shaqayn lahayd waxaana uu ku taliyay in dalka Kenya iyo wadamada kale ee jaarka ee Afrika in la xoojiyo xiriirka dhinaca ictiraaf raadinta isaga oo arrimaha Jabuuti ka hadlayana waxa uu yidhi horta Jabuuti dee waxaynu ka filaynay inagu mar walbana ka filaynay in dee ay cilaaqaad wanaagsan inaga dhexeeya waayo dee laba dal oo walaalaah oo dee dad iyo dadba maata xuduud ah ay noo dhexeeya isku midoobo dalka Jabuuti iyo dhinaca kale ee Afrika ka deganaato dee qoomiyad kale oo iyadana dee aynu ku walaalnahay dalalka iyo diinta iyo wada noolaanshaaba hase ahaatee Jabuuti imika waxay la tahay dowladaha kale iigad bay kala mid tahay inay biday inaanay aqoonsi toosa oo maaragtay aan ugu eedaynin iyada Soomaaliland inay bilowdo waxa kaloo ay Jabuuti xeelisay dal badan oo laga yaabo xagga dhaqaalaha inkastoo inta badan Itoobiya ku xidhan tahay haddana dad badan oo maal gashaday oo Soomaali ahaa lafteeda inay taa ku beeda ay yiraadiso hase ahaatee waa tahay waa dalalka keliya ka mid tahay iyada iyo Itoobiya iyo Kenya iyo aynu ku leenahay qof inoo fadhiya oo dadka danaheena mas-uulka ah inagu safiir baynu nahnaa iyaguna waxay idhaahaan maanta Jabuuti ama wakiil marka waxay la tahay Jabuuti lafteeda waxay ku xiran Jawhar iyo Farxaan Xashiir telefishinka Star magaalada Hargeysa.